waxaan aaminsanahay shalay dadka doortay biri waa dooranayaane hadda tan raafi ra-iisul wasaarihii oo maarata boqortooyada ingiriiska awoodan oo dhan kursi u ka qiima kursi afrika waa ka qiima badan yahay war barlama xisbigeeda mooshi ka keena barlamaanka hore maadaa la yidhi horey ka tagtay wayna guulaysatay madaxweyne waa guulaysanaa ama kaa taageersan shacabkaa la jira barlamaankaa la jira barlamaankaa la jira yaal yaan la dhihin marka yaal qalab la samaynin oo madaxweynaha nin sharciga diidan nin barlamaanka duminaya yaan laga dhigin aan ku dhiirigelino madaxweyne barlamaanka hortag garbax saasaan dhahno barlamaan waa lukuna garbaxa samaynina soo saas maahi aadaa umaasantiin waxaan rabaa inaan u dhaafno golaha xukuumadda dowladdaanka sugaynay amniga sugidiisa inay irdaha naga xidhato maya inay barlamaanka cuburiso maya inay la xisaabtan diinta la xisaabtanka ay diidan maya dowladda waxaa leenaha la xisaabtanka ogolaada dowladdiin yaana wadin taageersanahay waxay qalad inka aanu kaa qabanayna adinkaa qabaa dhaqanka inaad soo noqdo walaalayaal dhaqanki baa tihiin haweenki baa tihiin dhallinyadi yaa tihiin aqoonki yaa tihiin ma ahin taageeriddu ma ahin taageeriddu in maalinba geed la fuulo waxaan arkaa niman culimo ah aniga sijeyasha soomaalida waxaan taageersanahay weligay dowlad cabdullaahi yuusuf allah naxariistay aan taageersanahay cabdiqaasim aan taageersanahay xaaji cali madi aan taageersanahay sheekh shariif aan taageersanahay xasan sheekh aan taageersanahay madaxweyne cabdullahi maxamed cabdullahi farmaajo aan taageersanahay waagana waa taageersanahay fiiriya welina waa taageersanahay waxaana ogahay in madaxweyne la bedelo iyo in dhibaatada ay keeni karto dalka ee dadka ma haboona waa taageersanahay waxaase ku taageersanahay ilaalinta sharciga shaqsiyadiisa maaha qof niimadiisa maaha taageersana waxaa la rabaa hanicina qof hanicina qof qofna ha jeclaanina mabaadi'da u hoggaansan adinka waxaan rabaa inaan u tago inaan baaqalka uga jeedno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ka socda waa u jeednaa maamulka koonfu galbeed aqalka sare digle mirifla maamulka koonfur galbeed inta uga jirta bayaanay saartay barlamaanka inta ugu jirana bayaanay soo saara odayaashii dhaqankana bayaanay soo saareen guddoomiyihii barlamaanka oo ninka lamaad ee qaranka ahne bayaan uu soo saaray walaalayaal intaasi aan la beerdaraynin hala joojiyo doorashada hala joojiyo doorashada hala iskarto waxooga lagu kale wax naga maayaan soo saas maahin soo saas maahin madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu joojiyo ciidamada etoobiya ee dadka laayay ee midowga afrika shaqo ku maliyna ay dhaheen midowga afrika shaqo ku maliyna ay dhaheen waa in maxkamad la geeyaa lana xisaabtamaa madaxweynahuna uu nuwarka ah madaxweyne waxaa ka codsanaynaa inuu soo xiro taliyihii dadkaas laayay waa inuu xabsiga geeyaa ra-iisul wasaare waxaa ka codsanaynaa inuu eedeeyo hortago barlamaanka oo yidhaahdo dadkayga dadka laayay raallina ku mayhi waa in cadaaladda la geeyaa dowladda saasaan ka codsanaynaa jidadkana waa in la furaa barlamaanka soomaaliyeed waxaan rabnaa booshiin aan macno lahayn hanoo keenina walaalayaal dalkayaan dib loo celin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aada iyo ra-iisul wasaarahayni mudane cali maxamed geedi oo filaayo inuu yahay siyaasi rumcadaan waa taqaaniin halmaan hadalku ma jiro guddoomiyaha dalada urada bulshada raidka ekis banaadir saaxiibkeeda xaaji muxudiin oo marti aan u nahay asiga marti u nahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aniga waxaa loo dhiibaa laba qodob inaan aada qur-aanka akhriyo iyo inaan shirka doojiiyo macnaha waxaa waaye toa lagu lahaa dalka dhan waa laga qaadanaa aayaddaa aada aada u macno badan waayo oo haddii maanta aan dhahno aan wadno ilaah hada nagu dhacayso laakiin tusaalaha aan ka qaadanayna wuxuu yahay waa in madaxda la adeeco madaxweynaha waxaa lagu khilaafi karaa hadduu gaalnimo cad ku amraayo amarkiisa la diidi karaa inta kale waxaa la rabaa wasbiruuna laa macasaabirin in laysu sabro maxaa yeelay waa la kala aragtidu maaha waa la iskhilaafaa haddii la iskhilaafo waxaa la rabaa in sabar lagu gudbo waxaa rabaa marka inay soo laabto towjiih ha aan soo jeedinaayo shacabkana kelimadaan leeyahay barlamaanka soomaaliyana kelimadaan leeha golo xukuumadda ra-iisul wasaare kelimadaan leeha madaxweynahana kelimadaan leeyahay baada saxaafadda oo wax badan ayuu ku awoodda saddexa afaraad la yidhahdane
oo waxa la dibiyo waxa la dhisana kelimada allah dhaqankeena ka caalima doono waa kala hormarinaa marka waa la soo kooba waxaanu rabnaa inaan noqono kulligeyna dad dowlad yaqaanaha dowlada noola oo dowladdii madaxa jista waxaan